ee gudoomiyaha gobolka daadmareed uu nagu tilmaamay in aanu beenaalayaal nahay walciyaadu billaah. Sidaa la ajligeed waxaan ugu caddaynaynaa in guddida hantida hantidhaaha iyo dabagalka hantida qaranku aanay marnaba uga habrinayn in ay runta iyo xaqiiqada ka sheegto. Xildhibaan Sici Sokoye oo kamid a guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu jawaab ka bixiyey eedeymo maalintii shalay ahayd uu guddidaasi u jeediyey barasaabka gobolka daadmareed, taasi oo guddida uu barasaabka ku eedeeyeen warar been abuur ay ka faafiyeen mashaariica horumarineed oo xukuumadda Soomaaliland ay gobolka daadmareed ka hirgelinaysay. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu carabka ku adkeeyey in guddida dabagalku iminka wixii ka dambeeya ay soo bandhigi doonto qof kasta ama mas-uul kasta oo ku fashilma mas-uuliyadda uu ummadda u hayo. Ee gudoomiyaha gobolka daadmareed uu nagu tilmaamay in aanu beenaalayaal nahay walciyaadu billaah. Waxa ay u dhacday sida tan, iyaga oo duuban oo qoran, waxa aanu weydiinay gudoomiyaha Creek 2020-gii laga hirgelinayay gobolka daadmareed oo lacagta ku baxday ee u qoondaysanay ay ahayd $500,000. Guddoomiyuhu arrintaa wuu noo akiday inuu mashruucaasi jiro. Waxa uu noo akiday ciddii qaadatay qandaraaskaas oo ah shirkad magaceeda la yidhaahdo Somdrill. Guddoomiyuhu waxa uu nagu yidhi shirkaddaasi laba meelood ayay qoday, labadii meeloodna kamay gaadhin hawshii loo igmaday inay ka gaadho. Guddoomiyuhu waxa uu noo sheegay lacagtaasi in ay toos uga timi madaxtooyada oo madaxweynuhu uu ku caawiyey gobolka. Waxa uu noo sheegay in lacagtaasi sida uu lagu yiri isaga ay wax ka harsan yihiin. Waxa uu noo sheegay in markii ay ku fashilantay shirkaddaasi waa hadalkiisii inay ka laalaabatay, ama habeen ha ka laalaabato, ama maalin ha ka laalaabato, ama subax ha ka laalaabatee, annagu waxa aanu sheegnay inay shirkaddaasi ay meeshii ka tagtay. Sidaa la ajligeed waxaan ugu caddaynaynaa cid kasta oo maqlaysa maxaan kula kelmadayada in guddida hantida hantidhaaha iyo dabagalka hantida qaranku aanay marnaba uga habrinayn in ay runta iyo xaqiiqada ka sheegto. Waxa ay indhahooda ku arkaan, ee gacantooda ay ku taabtaan, ee ay ku qancaan in uu la fuliyey wixii lagu dhisayey cashuurta laga soo ururiyo dadka dayarta ah. Haddii aan la fulinna, aanu sheegayno in aan la fulin. Laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyana, haddaanu nahay guddida dabagalka hantida qaranka, mustawuhu doono lahaa lahaado, ninna uga habran mayno in aanu sheegno in uu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, inuu baadil yahay iyo inuu saaxibil xaq yahay, inuu fuliyo wixii loo egmaday iyo in aanu fulin. Haddii kale kitaabkii qur-aanka ahaa ee aanu ku dhaarnay baa been noqonaya. Guddoomiyaha daadmareed wuxuu nagu tuhmay annaga oo uu yidhi in aanu been ka sheegnay shirkaddii dhisaysay garoonka kubadda cagta ee Odweyne, taas oo aanu halkan ka sheegnay oo aanu ka xaqiijinay in deyrka iminka gacanta lagu hayaa owtiyadiisu mid aad iyo aad u sarraysa tahay. Shirkaddaasina ilaa iyo iminka wixii ay qabatay ay si wanaagsan oo qurux badan uga soo baxday oo la yidhaahdo shirkadda Libaax.
وحنا شجني وحنا عندها يدو أركان أو أهيد دير هر الله دسي وقت فقلا دسي إن ودبي كما نان عين العد كما نان بين عين العد سيدا اللي أشل جيد وحا آنو دورينا منبر كان بارلمانكا عد كفستو أو مغلي سبعين أي أغاتو المانتا يمادين حق دبق ليا أنت دقارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدرس عيد سوكية وحن سلايا عيد وحن وباهم من كاليفيكيشن برانش توكر سي بي تي في هرقيسة